صلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله إمام الحنفاء وقائد القر المحجلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. وحين نكبر بين آية التضبية طبعنا كم يدبلوا سورة الكهف. سورة الكهف قصة إنه كل حشر نجارهان وحياة قصة ذيك ورميس أصحاب الكهف قولوا دي قد كالي يدعو ألقى آية كم وقريس إلى هاي الدون كي سماش ودون أي نكو إلى عليو كغور هايو قولوا دو بربر تاغي هاي aanu iilanayn waxa in fara badan aad aragtay ama marar badan quraanka iyo xadiithaba ku sugan dhacdadan oo kale rasuulku sallallahu alayhi wasallam isaga laftiisa markii ilaahay uu soo saaray uu rasuulka ka dhigay waxyigi ugu horeeyay wuxuu ugu yimid isagoo ku cibaadaysanaya godkii jabal nuur ku yaalay ee loo yaqaano غار حراء هل كاسوك جري عشر كيو هرية سورة إغران هل كاسوك قات وحل بعض ينوكسون هاي يدول إريان أيو عكت عكت الله صاريه رسولك صلى الله عليه وسلم أيا هذا نمر كيو سيقا حيو هجرون أي وحاو قلي قدك كوي ألنين ع كونفوريت مقالة مكة الله يقان غار الثور halkaasoo iyadana dadkii baadi doonayay fara badnaan intay ka qabaan ay istul taageen idhuma fil ghar id yaqulu li saahibihi la tahzan inna allaha ma'ana. halkaasaa ilaahay uu ku badbaadiyey dad iyo dugaag wixii uu dirayba. waxaynu ku aragnay xadiidka rasuulka sallallahu alayhi wasallam saddex nin oo socdaa lahaayo intay god galeen dhagax weyniba dam ku yidhiba dhagax weyn tadahdaha calayhim ayaa ku soo dhaadhacay markaasuu dhagaxaasi banaday ama meesha xiray afkiisa. halkaasaa ilaahay kaga warhaya kumay oksijiin waayin kumanay cunno waayin laakiin intay ku tawasuleen camalkoodii saalix ahaa ee wanaagsanaa ayaa ilaahay halkaa uu ka soo farajaday oo uu ka soo saaray waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. sidaasay ku qanacsan yihiin mar walba awliyada ilaahay halka ugu dayiqsana ugu cidhiidhi badanba ha ku jireene kol hadday ilaahay haystaan inaanay waxba waayin. gaayada iyo hadafka u weynina waa ilaahay subxaanahu watacaala. addoonka saalix ah ee weliga ilaahay ah ma qanciyo wax ka sokeeya ilaahay. gaayatuhu allah subxaana. markaas tii ay ilaahay ka filayeen nimankan iyagoon halkaa tegin ayaa wixii ay ilaahay ka filayeen bay sii sheegeen oo waxay yidhaahdeen fa'wuu ilal kahf yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqa. naxariista waynu heli, dabacsanaana waynu heli dhan walba ah. dhaqaale intaa ilaahay ay ka filayaan oo muujinaysa kalsooni aad u fara badan oo ilaahay ay ku qabaan waa arrinka ay qisadu waxyaabahay tusinaysa eh ayay ilaahay ka heleen. bal haddaba eeg marka siduu ilaahay ula dhaqmay markay halkaa galeen. alla wuxuu ihi watara shams, qoraxdii baad arkaysaa idaa dalacat, marka ay soo baxdo, tazaawaru, waxay uga leexanaysaa can kahfihim, godka ay ku jiraan, daata alyamiin, dhinaca midigta, wa idaa gharabat, marka ay qoraxdii dhacdo, taqriduhum, waxay u gudbaysaa daata ashimaal, dhinaca waqooyiga ama dhinaca bidixda, dhinaca bidixda u gudbaysa. wahum iyagu fii fajwatin, waasac bay kaga sugan yihiin minhu, godka waasac iyo bay kaga sugan yihiin nafis. dalika min aayaati illaah, awoodaha ilaahay weeye ilaalinta noocaas. man yahdi illaahu, qofka ilaahay uu hanuuniyo, fahuwa almuhtad, kaasunbaa hagaagsan oo hanuunsan. waman yudlil, qofka uu lumiyo, falan tajida lahu, u heli maysid waliyan, mid gacala ama sokeeya ah, kaasoo murshida haga oo jaheeya oo hagaajiya u heli maysa.
godkoodaasi dhinaca uu jeedo nasku ma cayibin. Inkastoo ibnu kathiirku uu leeyahay waxaan aniga iigu muuqataa inuu naaxiyata almashriq xagga bari u jeedo ayaan arkayaa buu leeyahay ibnu kathiirku, markaa wuu sii yar tacliilinayaa, taasuu sii yara macaanaynaya. Waxa nasku uu tilmaamayaa waxa weeye ricaayada ilaahay, maciyada ilaahay, wehelka uu nimankaa siiyey inay qoraxda laftigeediibama u sakhiran tahayba oo ma'muur ay u tahay. Qoraxdii sida caadigaa u soconaysay ee meerayaasha ugu weyne ugu cajiibsan ka mid ahayd ilaahay baa wado amray. Dadna wuxuu yidhi awliyada ilaa dhan uga baydh, ilaan qorax 309 sannadood dad meel soo maraysa way gubaysa, wax kastoo adag bay gubtaa, isbeddel ku samaysa. Amar baa ilaahay uu siiyuu halkaa iskaga baydho, godkaa afkiisa dhan uga baydh. Marka tazaawaruu can kahfihim ay tamiiluu can kahfihim dhaat alyamiin, markay soo baxaysay soo socoto dhinaca midigta ayay uga baydhaysa. Oo dee haddii uu bari u jeedo iyadiina ay galbeed u socoto dhinaca waqooyi waa inay ka marto. Waa kow, taasi waa taa. Godkii dabcan afkiisii kor buu taagan yahay, kolka ay dhaaftana kolka ay halkaa gudubto afkiisana dee taqriduhum waxay uga dhaaftayba dhaata shimaal, dhinaca bidixda markaana way gudubtayba kolkaas, xaggii qorax ka dhacay u dhaaftay. Labada jeer ba ilaahay baa ka ilaaliyey. Muhimaddu ma aha meeshan xaggay u jeedaa iyo juqraafiyadeeda iyo maabkeede, waa ricaayada ilaahay, ilaalinta ilaahay. Markay soo baxaysana kuma dhacayso, markay dusha maraysa iyo markay sii socotana kuma dhacayso, ilaahay baa ka ilaalinaya. Marna xaggan ay uga baydhay, marna xaggaas ay u gudubtay. tazawaru iyo tazwaru quraadu saddexda qirab oo akhriya sabcadii waxa weeyaan qoraxda alla uu ka ilaaliyo. Tana qurana maahe meerayaasha falaga dhex dabaalanaya yaabka badan ee aan cidi faragelin karaynin, ilaahay baa wuxuu u sakhiraa oo uu sahlaayo daraadood u amra awliyadiisa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay nabi ambiyada ka mid oo jihaad ku jira, cadowgii ay ishelaan cidhiidhi geliyay cadowgii qoraxdii inay u dhowaatay inay dhacdo, kadibna uu qoraxdii la hadduu ridda adna waad amrantay anna waan amrana. Marka maslaxaddiisa daraaddeed buu ilaahay u baryay in qoraxda loo joojiyo, waa loo joojiyey. Marka nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjisu u ahaa dayixii caalamka sare jooga inuu soo kala dilaacay marka hareereeda ku soo fadhiista kullu dhalik. Marka uu qofku ilaahay ka tala qaadanayo wax badan oo lala yaabo ayaa u sahlan karaamaadka iyo mucjisaadka iyo waa gacan ilaahay u soo fidiyay awliyadiisa. Wahum fii fajwatin minhu, waasac bay kaga sugan yihiin. God xasharaad baa lagu arkaayo, madow baa lagu arkaayo, hawola-aan baa lagu arkaayo, cunola-aan baa lagu arkaayo, cidhiidhi badan buu leeyahay, waxaa midna ma jiro. Fii fajwa, waasac, waa qabrigaasoo kale un. Rasuulku sallallahu calayhi wasalam wuxuu xusayaa dadku markay qabriga galaan, alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari naar. Qabrigu ama waa beer beeraha jannada ka mid ah, ama waa booraan iyo bohol boholaha naarta ka mid ah, labadaa mid unbuu noqonayaa. Waa ilkan aynu dhignay unbaa laba caalam, marna wuu siraadanayaa, wuu kala jiidmayaa helikaaragti, marna halkaas unbaa qofkii lagu cidhiidhayaa, abwaal la isugu xidhaya derbiyadiisa. Dalika min aayaati illaahi, baaba ilaahay uu ku yidhi. Tanaaba aayada waa awood ilaahay, ciddii awood doonaysa siduu ilaahay awliyadiisa u ilaaliya dee halkan ka qaado, waa cibarka meesha laga faa'iidaysanaya. Ha u arkinuun nabadgelyadii nafisku inuu ku jiro meel uu salaxday bani aadam, ha u arkinuun cidhiidhi la galay iyo qofku xaalad aan caadi ahayn oo uu galay inuu ku kadeedmayo. Dadkiina waxaa laga eegayaa oo nafiskoodii nafislaantii ay daba socdaan hanuunka iyo hallowga, iimaan iyo iimaan la'aan. Man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Kuwani weli murshida bay heleen oo ilaahay ah, oo marka horeabay ku rajo weynaayeen inuu ilaahay rashad iyo hanuun siiyo ayay kolka horeba ku rajo weynaayeen, oo waxay yidhaahdeen faqaaluu rabbanaa aatinaa min ladunka raxmatan wahayi' lanaa min amrina rashada. Ilaahay oo arrinkayaga hagaajiyo tiiriyo,
رشد يا هنون نسي إله نهجاج إله نهروني إله نضار إله نتوس ويدو عيسى مرك رشد بي إلهي كفلية ولي نقول نقد رشد كينا وسي لكن ولاية دين إلهي كوايا مرشدي رشد تونه هلي ماي وح هلكا إنه كأرجني قيب تهرة نسكن إلهي سبحانه وتعالى ده قرآن كون نقول هذا يو معنى ذو حويا استاينام وقنيسة إن هذه تشر إلهي ويهي كوحوت المامي هو ليس قاعد يقال نضد كسيدا وجونا السنة وحوف فهماني سيدا وجونا يكسب إلهي ضد كوت المام يا موقال كي بهر كينا يا ضدك مركي قرر هذه اللقاء ورمي إياه وحى سيدا إلهي وجبت بادي هالقاع فلا عليه هذه هي شعاع هذه هي كليل كيد موقال كودي قد كاي كلها إيه بقران كوصابن دقيا وتحسبهم واحد ملاين يسقلا ذا أصحاب الكهف جه أيقاظا إني هردان إني سوتش هذا وتحسبهم أيقاظا إني سوتش هذا بعد موديس وهم رقود وأنا هردان ونقلبهم وحنور رجينا ذات اليمين لنا عمدكت وذات الشمال يدنا عبدح كل برنامج لها ودقيا وكلبهم أي جودي باسط متصافدي ويه ذراعيه لبدي صدرن بالوسيل البابك يهلك في عرضه أيك صافدي لو اطلعت عليهم حتى ذا قصدا وشلع رقد كأف كيسين تود استأكته لو ليت واد كجت سن لهيد منهم يجا فرارا أديك أك على ريا واد كفر دن لهيد ولا مريت منهم ترادوا ذو حلق بوحلها رعب أرججح انتو ذا أرججح ذو آيات كفر الله هاي بدأ إلى هاي وصار ومقال كإلى هاي يا سيدا إلى هاي ويلا لي يا أي قودي استغلفتي سمو قال كلية مركا فعل ذو مضارع بأو سعداء اسمك فاعل لفتي سداح على مستقبل وتسيا تحسبهم نقلبهم باسط إنها صلى موحي تسنى يا نحيابة مارت وإذا الله استعمال مستقبلك بلك معنى ذو حوية ماضي تقيم مستقبل مستقبل هاتي الله استعماله واستحضار صورة الماضي حالة دي وقت قاتك تيبا استحضار لغو صمينة يا هل كان لغهور كينا يا موقال كيدي كأنك تراها سيدي واحد أركا يسوك عليه بلك هاتي قاد إيجي لهاي ذو حد أم الله ينسين يسوك يدان هدواني هردان مرك تام معنى ذو حوي نمان كان السيدة شركو ذو قوية هاي مدرا يوها فراشة سيدة آني أغمو قنين دوغوبي دي دوغوبين حتى هردة اللفتي دينا اندهي كالحيا قفك هذه اتشار دينو اندها اسكو هايو يينو كالحيا با لو كالكرتا هردة دي الان تين مرك اينا اندهو دي كالحيا نودد عادي ايهين اياد او اركيس واني هردان هدنا وأنا يجو هرده هذا نا إندي هيسوق العيا، إندو هنا قرار مايا، واحد بعثوا كل عيا أنا متشرو، شركوا ده، دهيلان هذا إسا سنو يالان عيد دي بعون الهاي ده، الهاي وحود ده جنوديس، وما يعلم جنود ربك إلا هو، ما ملاك با سدو يدي، بسدول كلفتي سوا، أوتوماتيك وش قاينا يو استجو بره خرجية، إلا يبغون علاية، وكلفتي سوا الهاي سدنا قرعة وامرا يقولوا كانوا امرا يا. الله أرنك رأى سيد عقفت كل بدن رب لول سكلا شيء ده يأو إسكو صار نقانا يأو سيد أريال أيو النبي حسي عليه سلامة والسلام نكى ده توبة ده كان يأ كسي سعد لول كي وراك سنة حديث كسيح حوا قاينا لا بد أن نقول هاي الرجع كل حاجة كل حاجة نبي عطى إنسان كأمر كأهرده لين عكود دارين لين عكله وهذا نيسره حالة ده ده تعاد قام أي جناس سدي هذه الشر مركو عدل الصعدة دفاعي وقال يشلون بسلك سوتشله مرجع ماشى قال أنت أول حكا سوتشت سدي قدك لبال كواس كر عتيبة مركلا ثابرة قال كيس قاضنا يا هل كي أم بصاع قال لك تي وكسوتشت سدي الباب وحنا لا يقان مرك هذه الشر وسوى نكسن دفاع وقال يو وح صعدة قال لبده تاني مركلا لبدي تاني باسيط ذراعيه بالوسيط لما دي دودون بودراعين كوالا بدا دودون أيو ساو صور لغاي ساو سو صور لغاي الباب كو سو چهلا إلا لين تيسي بكو چرا موقال كواكا يغن هالكا سي چيفان إلا هاي باكو إلا لي
ilaahay baa kaga warhaya, wax basaas iyo busaaradii kama muuqato, bahalkiina waa kaa isaga naftiis. Halkaa waxaad ka arkaysaa rufqatu saalixiin, dadka wanaagsan, cidda la rafiiqdaa ammaanteeday leedahay. Cid kala daayo de waa kaa ilaahay qur-aankii ayuu ku xusay aygiiba isagana, maadaama saalixiin tahay dadka wanaagsan la socda isaga laftiisu, xusidiibu wax ku yeeshay meeshan lagu xusay. taariikhdooda nimanka lagula soo qaado, isna lagama tegin xaggii sheegidda. Marka iyagii ilaahay uu sheegay, isagiina waa sheegay. Awliyada ilaahay siyaabuhu ilaahay ku ilaaliya waxaa ka mid ah haybad buu siiyaa. Haybad wax weyn weeye. In ciddan laga haybadaysto oo aan lagu dhiiranin ciddii dhibaato u geysan lahayd, wax weyn weeye. Law itlacta calayhim lawallayta minhum firaara walamulita minhum rucda. Haddaad sidaa u eegto mar alla markaasaad ka cararaysa, argagax baana qalbigaaga ku dhacaya. Waa si aan loogu dhowaanin. Waa arrin ilaahay uu siiyey guud ahaanba had iyo jeer in badan oo makhluuqaadkiisa ka mid ah oo laga yaaba inay dee kusii kala duwan yihiin arrinta. Shay waloo ilaahay uu abuuray oo inta badan waxunbaa lagaga haybadaystaa ama lagu badbaadiyaa oo lagu daayaa, walow xasharaadka yaryarna ha ahaatee, mid walba ilaahay wuxuunbuu ka siiyey difaaciisa iyo wixii laga dhowrsan lahaa. Adiga arkayo kii itaalka daraayan ordi karaynin, midba wuxunbaa laga haybadaysanayaa. Mid sunbaa ilaahay difaac uga dhigay, mid qolof buu ku dayray oo uu difaac uga dhigay. Bahalkaa jinaca maxaa laga haybadaysanayaa? Wax kala daayo dawuurayaa, markaasunbuu sii daynayaa naqaskaa. Dadna waxaa leeyahay inagu taabanina halkaa iska yuu inagu urine inaga daaya. Mid orod baa laga haybadaysanayaa, mid awood, midba wax. Awliyada ilaahayna waa saas oo kale, iyagana haybadaasu ilaahay siiya. U badiya nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam haybadda inuu mid dheeraada leeyahay ayaa xusay. Markaasaa wuxuu ihi wanusirtu birucbi masiirata shahr. Aniga ilaahay waxyaabaha uu siiya waxaa ka mid ah rusushii hore dheeraha, haybad siyaada ahoo bil cadowga ii jira argagaxaya. Bil cadowgu marka uu ii jiro anigoo aan kuba duulin oon weerarin, halkaasuu ka baqanaya. Dadka muslimiinta ahina marka wilaayada iyo wehelka ilaahay oo ay aad iyo aad u haystaan ilaahay ku dhow yihiin, haybaddaasaa la siiyaa. Haddii kaloo laakiin ilaahay ay ka durkaan oo xagga shaydaanka ay u sii siqaan oo diin yaraantu ay ku badato, haybaddana ka sii lunta. Waa ka rasuulku tilmaamay sallallahu calayhi wasalaam ummadda aakhiru zamaanka, waxyaabaha adhex jabinaya waxaa ka mid ah haybaddana ka lumaysa. Kolkaasaa ilaahay quluubta cadowga wuxuu ka siibayaa buu nabigu leeyahay haybaddii ay idinka haybadaysanayeen. Quluubtiinnana wuxuu ku ridayaa inaa iyaga ka haybadaysataan, inaanay tii dhicin oonay waaqic ahayn. Tii baynu arkaynaa waxaan dadka haysta ay la wada kardhanayaan iyagoo dad quwal bashariya, awooddii bashariga hayle oo dhaqaalihii leh oo awooddii ciidan leh, ayaa haddana baqahaasun baa lagu tuuray. Baqahaas wuxuu ugu dhacay wehelkii ilaahaybaa ayaa yaraaday runtii. Marka nimankan taasiba hele waaya, marxaladaas way dhammaatay. ilaahay baa wax damcay subxaana. Waqtigaa imtixaanka ay ku jireen kolkii u dhammaaday ama halkaa lagu ilaalinayay ee ilaahay uu doonay inuu wax bedelo, dadna wax la tusiyo, iyagii baa lasoo aakhira toosiyo, lasoo kaakiciyo. wakadalika bacathnaahum, sidaasaanu u soo saarnay. liyatasaa'aluu baynahum, si ay dhexdooda isu weydiiyaan. asxaabulkahfigii baa lasoo toosiyey si ay isu waraystaan. waraysigii bay bilaabeen. qaala qaa'ilun minhum, mid iyagii ka mid abaa hadloo wuxuu ihi kam labiftu, war halkani miseynu talow jiifnay, halkani miseynu jiifnay. qaaluu waxay idhaahdeen kuwii u jawaabay, labithnaa yowman, maalin baynu halkan jiifnay, aw bacda yowm, ama maalin barki. ma badna dee, ama waa maalin ama waa maalin barki. qaaluu waxay idhaahdeen, intay isu jawaabeen haddana qayb kale hadleen. rabbukum aclamu, ilaahiinnaa og bimaa labithtum, muddada aad joogteen. allow daayataa, innagu isku daadanna waxba ma garanayne. fabcathuu axadakum, midkiin dira, biwariqikum haadih, lacagtiina nu dhiiba. biwariqikum, wariq waa lacagta. biwariqikum haadih, waar mid innaga aad diroo lacagta inoogu dhiiba. ila almadiinati, magaalada agteenna ah waxay inooga soo iibiyo. falyandur, ha eega ayaha,
magaalada ayuha azka dacaaman, falyandur ayuha magaalada qaybaheeda azkaa wanaagsan dacaaman xagga raashinka. Wuxuu yuu iska soo xambaaranina, bal isaguna dee ha inoo soo xulo oo raashin wanaagsan aynu intifaacsanna ha inoo soo iibiyo. falyatikum birizqin minhu, falyatikum ha idiin keeno birizqin minhu, arsaaqad ka mida dacaamka, waxaynu quudana lacagtaa ku soo iibiyo. waliyatalaaf hana isqariyo, walaa yushciranna bikum axadan, cidna yuu idin ogeysiinin. sababtaynu u diidaynay layna ogaadaa waxa weeye, innahum gaaladani in yadharuu calaykum, hadday idin arkaan, hadday idin ogaadaan, yarjumuukum dhagax bay idinku dilayaan, aw yuciiduukum ama waxay idinku celinayaan, fii millatihim diintoodii xumay, diintoodii kufriga. walan tuflixuu liibaani maysaan idan abadan, weligii liibaani maysaan hataa ku noqotaan diinulkufr. halkaas halkaa haynoo ahaato, go-aankeenu waa kaa. alla wuu soo nooleeyey, wuu soo saaray, waa soo toosiyey muddadaa dheer kadib. iyagii haddii ay seegaageenna sidii bani aadamkaba dabeecadda u ahay, marka maskaxdiisan yari ama ay dawakhdo ama ay seexato, daqiiqadda iyo boqolka sano ma kala yaqaano, waa min ducfi linsaan. dacfiga insaanka waxaa ka mid ah haddii intan yare garaadkan yar iyo soo jeedidan yar uu soo jeedaa silanaato, ma daqiiqad bay ahayd mise boqol sano ahayd ma kala garanayo, waa min dacfi. ka sheeganaya inuu ilaahay isku dhararinayo oo wuxuu garanayo oo aqoonyahan yahay oo wax walba yahay, waa kaa. sidan iminka ay yidhaahdeen qoladani ayuunbaa ummadaha aakhiro marka la soo saarana ay odhanaya, kam labidtum fi lardi cadada siniin, marka la yidhaha intee in leegba adduunyadii joogteen, dee iyaguna maalin ama maalin barkii uunbay odhanaya. fasal ilcaadiin, ilaahay bal kuwii wax kuu tirin jiray weydii, malaa'igaha iyo dadkii khalqigii wax kuu qorqori jiray weydii, annagoo isku daadanay. nimankanna waxay dhahaan labidnaa yowman aw bacda yowm, adiguna waxba ma dheerida, saasunbaat. qofku marka uu suuxo ama seexdo, dee waxaa laga yaabaa daqiiqad inaad jiifsato, dabeedna aada riyooto, maca riyadaada markaad soo toosto, dee wuxuu noqonaysa dee shoo waxaabay ahaydba muddo saacada waaye. waxay yidhahdeen ilaahay baa yaqaan intaynu halkan joognay, bal mid inoo dira lacagna u dhiiba, wariqu waa lacagta, magaaladan ha tago. waxay moodayaan meeshu inay meeshii tahay, caalamku inuu caalamkii yahay, magaaladu inay magaaladii tahay, dadku inay dadkii yahay, maamulkuna inuu maamulkii yahay, waxba isugu rakiban. khiyaal halkay ugu joogtaa maskaxda, sawiradii marka ay qaadaysa iyo wixii ay maskaxdu rekoord garaysa, halkiiba iyaga ugu taagantay. wax dambe in la socda ma jira, cajaladoodii way istaagtay waaye. marka waxay yidhaahdeen raashin ha inoo soo eega, falyandur ayuha azkaa tacaaman, raashin halka ugu wanaagsan, arsaaqadna ha inoo keeno, hana isqariyo, cidna yuu inoogeysiinin. sababtuna wuxuu nimankaynu ogeyn aynu ka soo firdhannay, haddayna soo helaan ama waa layna bukaas oo dhagaxbaaba laynagu arjumiyo laynagu dili, ila waynu naqaanaay ama diintoodii bay nagu celin, mana liibaanayno. intaasay dhahay. marka halkaa waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa asbaabtu inay laga maarmaantay. haddii dadku had iyo jeer ama ay howlgalayaan ama wax qabanayaan ama safrayaan, inuu qofku qaato tallaabada munaasibka waa laga maarmaan sahaydiisa. hadda waa taasoo nimankaas ilaahay bay tala saarteen, haddana kamay tegin asbaabta, macnaha lacagtoodii bay iska sitaan, itaal kastaba hawl ahaatay. nebi maxamedna saasu ahaa calayhi salaatu wasalaam. marka waxaa loo baahan yahay tawakul, laakiin looma baahna tawaakul. tawaakulku waxa weeye adigoo sababahaagii wata inaad ilaahay tala saarato. tawaakulkuna waxa weeye inaad af maran la dhaqaajiso, ilaahay baa faxan say soomaalidu yidhaahdaan, aan ilaahay baa faxan waxba waa imaynayna mariya, dadnaas uu afka ku dhufanaya dhulka, qof waa uu go-doomaya, ilaahay wuu faxan yahay, waa deeqsi bay u jeedaan, malaa faxantee. ilaahay waa faxan yahay, waa kariim, waa deeqsiye, laakiin asbaabtu waa laga maarmaa, sababaha inaad qaadato. dadka ugu liitay ka midiin baa la yidhaha xagga sahayda iyo tawaabushaha soomaalida, ummadaha kale oo dhan cid waliba waqti diyaar garowgeeda iska leeda, laakiin waa dad malaa xoolaha unin badan kaxayn jirayo ummado dhan oo iska soconayo laga yaaba inaanay sahaysidan, iyagoon waayin heli karaya, ma wahsi bay ka tahay, ma tababar la-aan bay ka tahay. waxyaabaha aynu ka qaadanayna waxaa ka mid a tasarufka wanaagsan bay ka mid tahay qofku inuu kala dooran karo maxaa anfac ugu jiraa. nimankani waxay leeyihin raashin wanaagsan aan raadsana, saasay tahay. qofka bani aadamka ah wixii uu soo kordhinayo, wixii wax u taraya, wixii sunaynaya, waa inuu kala gartaa.
haddii adduunkii ilaahay uu ku siiyey aad ku soo iibsato wax caafimaadkaaga iyo cibaadadaada iyo diintaada intaba wuxu dhimaya oo jaad iyo sigaaruun halkaad soo gashata balka war inkaar weeye iyo aafaad falyandur ayuhaa azkaa acaama waxaa iyaduna sababaha ka mid ah siriyada in la ogaado siriyada istaciinuu umuurakum bilkitmaani faina kula dii nicmatin maxsuud aar darajadiisa xasan lagu tilmaamay buu ahaa inuu nebigu leeyahay qof kastoo nicmo ilaahay uu siiyo waa la xaasidayaae sirta ogaada sidaasunbaa ilmo yacquubna markii ay u sii amba baxayeen masar suuratu yuusuf baynu ku soo marnay iyadoo tilmaamo uu aabbahood yacquub uu siinayo laa tadkhuluu min baabin waaxidin wadkhuluu min abwaabin mutafariqa aabba waxay yeeshaan albaab keliyaha ka kelina waa intoo yoolku idin qabsadaaye oo ishu idin qabataaye bal albaabo yar xidaaraysta oo albaabo kala duwan ka gala magaalada masar ilaahayna ummadda uu la hadlayaa wuxuu leeyahay khuduu xidrakum feejignaantiina qaat mar walba dunyada waa la isku maqan yahay waana la isxaasidayaa meel dhow iyo meel dheerba marka qofku inuu ahaado qof iska feejigan oo aswaa qadari kara maxaa talow wixii dheefi dhibaato ma laha maxaa dhib iman kara inuu kasii fikiro adiyuu ina ogaysiin waxaa ka muuqanaya halkan cadaawadda uu hayo iimaanlaawuhu qofka iimaanlaawa iimaanka aan lahayn dagaalku ku hayo qofka ilaahay rumeeyey balegsay wuxuu dilayaan dhagax ayay nagu dilayaan bay dhahe dhagax bay nagu dilayaan biduuni ayi sabab ama waa la isku qasbayaa diinta waa had iyo jeer taasi dhaqan bay u tahay imaa wa imaa imaa inaad diinul kufri qaadato wa imaa in sidaa ugu xun laguu dilo saa aynu arkayna mar walba nimankaasi saasay ku qanaceen iyada oo waxa in xalaawat aliimaan xasaluu wawajaduu xalaawat aliimaan macaankii iimaanka heleen waayo waxay ku qanaceen diin kufri oo loo baxo inay tahay cudur dilaaya walan tuflixuu idan abadan weligeenba liibaani way naga dheeraanaysaa haddaynu gaalnimo u baxno meeshaa way noo dhammaatay sidaasay ku go-aan qaateen qur-aanku had iyo jeer wixii markaa la iska fahmi karayo ama la tilmaansan karaya meesha min curdi lkalaam yustafaadu min curdi lkalaam hadalka dhinaciisa laga qaadan karo wuu iska soo gaagaabiyaa marka wuxuuna aayaddan ku xigtaa ay tilmaamaysaa inuu ilaahay soo iyagii tusiyo dadkii oo la arkay taasun baa markaa halkan ilaahay uu kaga warramay dabadna wuxuu uhi wakadalika acarnaa calayhim sidaasaanu ummadii kale u tusinay liyaclamuu si ay ummadii waqtigaa joogay u ogaadaan anna wacd allaahi xaqo ilaahay ballantiisa uu qiyaamaha dadka inuu soo noolayn iyo ballan qaaday inay dhabta wa anna saacata laa rayba fiiha qiyaamaduna inaan shaki ku jirin si ay u ogaadaan id waqti xus nabi maxamedo yatanaasacuuna baynahum ummadahaasi dhexdooday ka doodayeen amrahum asxaabulkahfiga arrinkooday ka doodayeen fa qaaluu waxay yidhaahdeen ummadahaas ubnuu calayhim bunyaanan waa dhisma ka taaga ubnuu calayhim dhisa bunyaanan dhisma ka taaga rabbuhum aclamu bihim ilaahoodaa yaqaano waxay yihiine bal innagu halkan aan ku dhisno qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen qalabuu calaa amrihim arrinkooda u xoog batay oo maamulkii ka socda lanattakhidanna calayhim waxaanu ka samaysan doonaa dushooda masjidaa masjid baanu ka dul dhisi doonaa sidaasiba aayaddani ay tilmaantay aayadda waxay tilmaantay in la arkay nimanki in la arkay xikmadda ilaahay uu u soo toosiyey u soo nooleeyey muddadaa dheer kadibna waxay ahayd dadkii waqtigaa joogaybaa in badan oo aakhira diida aakhira dafirkaa ku badnaa sida had walba aynu arkayno markaa ilaahay wuxuu doonay kuwa aakhira diidana lala odhanaya dadka la soo noolayn maayo in kuwa beri hore looga sheekayn jiro iminka soo noolaada ee arkaa ile warkooda waa la hayay meeshii way ka murmeen war nimankan xaalkooda maxay yihiin sidee la odhanayaa waxyaabahaasaa laga murmay murankiina wuxuu ku gabagaboobay sidaa ilaahay uu sheegay oo ayn masaajid laga duldhiso waxaa ka horreeya markaa arrinta ninkii lacagtii buu qaaday wuxuu isku dayay magaaladii inuu tago magaaladii buu tegey dabeedna inuu wax iibsadaa buu isku dayay waxa uu la shirtigee lacag ah
waxaan meeshaba lagu hayninba 300 sannadood ka hor lacagta la isticmaalayay bal ka war oo iminka qofku halkan la yimaado qabla 300 sana 300 sano ka hor lacagta la isticmaalayay noocay waagay waxaynu garanaynaa mahamaba haynaba taa hadduu qofku halkan la yimaado mid meel wax iibinaya iga iibi dee wuu yaabaya in la wareystay oo arrinkoodii muuqday oo maamulkii uu gaaray oo macluumaad dheeraadana laga hayay oo loo soo shiro loo soo ururay oo la isugu yimi oo arrintoodii laga dooday oo go-aanka markii dambe laga qaatayna ka aayadda ay sheegtay 21-aad uu yahay ayaa markaa intaasaa meesha ku jirtay waayo xikmaddana ilaahay sheegiyo waxa weeye si uu u ogolaysiiyo dadka uguna caddeeyo daliil waaqici ah oo u muuqdana ay u noqoto kuwan hadduu ilaahay 300 sannadood halkan ku hayay oo ciidda uu ka ilaaliyey oo qoraxda uu ka ilaaliyey oo bahalka uu ka ilaaliyey oo jirkoodana waxba iska bedelin kii ciid cuntayna sidan oo kale uu ka dhigi karaa waka ilaahay tilmaamay liyaclamu anna wacd allahi xaqun wa anna saacata laa rayba fiiha qiyaamada iyo soo noolaynta si ay u ogaadaan inay dhabtay mar walba qaar ka murmayaa way badan yihiin oo aakhira sidee dadku u soo noqonaya dad intoo ciid cuntaa soo noqonaya saasaa dadka u sheegaysa mar walba rususha waa lagu odhan jiray tiisi ay meesha uga baxday waa kaa waaya heb boqorkii hore ay ka cabanayaan maxaa la odhan jiray ka waqti diqyaanuus baa la odhan jiray waad kutubaha ku arkaysa ka waqtigan maxaa la yidhaahdaa dhaydku inteebu ahaa meeshu meel ma ahayd ma xijaas ba ahayd ma shaam ba ahayd ma ciraaq ba ahayd allahu aclam kullu daalika haddii faa'iida ku jirto damaba laga tageenba nebigana calayhi salaatu wasalaam dee ummadda had iyo jeer marka uu la hadlayo waxa uu sheegayaa in wax kasta oo ummadda khayrkooda iyo wanaagooda uu ku jiro ummadda uu sheegayaa wuxuu laga hakranaya aanay jirin laakiin haddii wax la sheegi waayo faa'iido badan baa ku jirin wuxuu nabigu leeyay maa taraktu shay'an yuqaribukum ila aljannati wa yubaacidukum min annaar ilaa waqad aclamtukum bihi wardadiyo wax kastoo janno idiin dhowaynaya ama naar idinka fogaynaya ama adduun iyo aakhira wax idiin taraya waan idiin sheegay waan idiin sheegay wax laga tegay ma jiro ubnuu calayhim bunyaanan horta idiin tanaasacuuna amrahum baynahum markii ay dhexdooda ka doodayaan asxaabul kahfi war maxaynu ka yaalaa nimankii waa kuwan halkan ay jiifjiifaan innagayna aragnay taariikhdoodii horaa loo hayay maanta ku turunturoonay maxaynu xaaladooda ka yaalaa mise dadka kale aynu aasnaa halkanaynu ku daynaa god bay ku jiraan maxaynu ka yaalaa marka qola waxay soo jeedisay ubnuu calayhim bunyaana rabbuhum aclamu bihim allah yaqaanee dhismo unu dhisa qolo kalena waxay yidhaahdeen masjidaan ka dul dhista kuwaana ilaahay wuxuu ku qiimeeyey macnaha go-aankoodii inuu fulay waxaa ka muuqanaya qaala aladiina galabuu calaa amrihim kuwii arrinkooda u xoog batay wey ee ku guulaystay tallaabadii la qaadi lahaa waxay yidhaahdeen masaajid baanu ka duldhaysay marka arrintanina waxay caado u ahayd dadka had iyo jeer diinta nasaarada haysta ayay dhaqan u ahayd saalixiinta iyo nebiyaasha inay ka duldhisaan masaajidada oo meesha qofkan dhintay lagu asturay iyo inaanay kala fogaanin goobta cibaadadu had iyo jeer dhaqankooda ahayd nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaam aada buu arrintaa ummadda uga digaya ummaddan islaamka ah oo markii asxaabtu u hijroodeen xaggan xabashida ayay warbixinahay nebi maxamed u keeneen calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd xabaalo iyo meelo macbada oo lagu cibaadaysto isku lifaaqan oo wada jira kolkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu asxaabta ka wacyigelin ayuu lahaa kuwaas marka uu qofka saalixa ahi dhinto waxa caado u ah inay ka duldhisaan xabaashiisa masjid markuu sii dhibanayo naftu ka baxaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam arrimuhu baraarujiyo hoosta ka xariiqay ka mid ahay lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaahi masaajid allaha nacdala yahuudii iyo nasaarada ee xabaalihii nebiyaashooday ka dhisteen masaajido ayuu saasuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam marka caaisha waa tala yuxadiru ummata faalladaasay ku darsatay oo marka nebigu dardaarankaa dadka uga digaya ummadda ummadda uga digaya markuu dardaar arintaa u sheegaya bay leedahay caaisha marka talow dadkeennuna maxay moodeen ma ilbaxnimo maxay moodeen talow ma in kuwaa laga dheereeyo xagga tartanka
oo iyagaba laga sii horeeyo. Dee u adiga arkay dadkii magaca lahaa iyo dadkii soo ijtihaaday culimadan iyo saalixiintii in fara badan oo ka mid ah xabaalahooda marka aad soo ziyaarato ama mu'allifiintii waaweynaa waxa aad ku arkaysaa iyadoo had iyo jeer uu qabri uun ka dul taagan yahay, masjid uun ka dul taagan yahay qabriga, ama maqaam ama mawlac ama uu yaraan qudbi ayuunbaa lagu dhagsiinaya. Waaye marka taasi waa arrin aada u khaldan weeye, arrin liidata weeye. Madhab shaaficiya, madhabka yidhaahdaan soomaalidu waanu raacnaa iyadoo kolley diin ilaahay dee nusuusta la raacayo, haddana waa tan ay dadku u yara bateen in qolaba mid ay iska yara isticmaalaan xagga taqliidka. Waxay ka waramaan xabaalaha iyo dhismahooda. Kutubahoodan abushaac aanu malaynayeen ahaa, kutubahaasoo dhan waa badankooda waa qoraya. Marka had iyo jeer xabaal la dhisa bay yidhaahdeen waa in la duniyaabay dhah. Haddii meeshaasi ay tahay bay yidhaahdeen xabaal la dhis meel musabalax, macnaha qubuuraha loogu talagalo waqaf ay eeriyadaas meeshaasi ay u tahay meel loo waqfay xabaalaha oo mid wax weyn loo dhiso oo dhowr xabaalood geli lahaayeen, intoo laga dulqaado ayaa ilan keligii ma laha eh uu iska ciriirsado waa dhul ballaarsi ilaa aakhira socda eh. Waxay leeyihiin intoo laga dumiyo ayaa intii kale qaadi karayso laga dhisayaa. Waa ka cali nabigu dirayee qabri kastoo taagan ood aragta dumi ilaa tamasta meel kastoo taagan dumi. Waaye waxaa kaloo halkan ka muuqanaya shayga loo yaqaano xukmul aqlabiya, inuu yahay nidaamka dadka aan dhaqankooda islaamka ahayn, iyadoo diin iyo daliil yaallo in lagu dhaqmo maxaa aqlabiyada iyo arrinkii daliilku uu sheegayo go'aankiisa diinta lagu hayayba in laga codeeyo aqlabiyadna loo eego arrin gefaho dhaqanka kufaarta inay tahay. Waa min sunanil kufaar. Aayaddu waa kan halkan Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Diin looma eegin, maxaa xalaala looma eegin, laakiin aqlabiyad baa loo eegay. Marka waa asaasiyaadka ay leedahay ummadaha had iyo jeer aan diinta raacayn. Hal mar baa la eegi karaa dhinaca dadku u badan yahay, waa markaan daliil jirin ee arrintu ijtihaadaytay, ijtihaad iyo dadaal, kolka ay tahay wax daliiloho meesha yaalla aanu jirin. Laakiin mar hadduu daliil yaallo waxay ila tahay iyo waxay nala tahay iyo maxaa aqlabiyada midnaba ma socda. Lanatakidanna calayhi masjida. Waaye sayaquluuna buu ilaahay waxay odhanayaan thalaathatun waa saddex, raabicuhum ka afraynaya kalbuhum waa aygooda, wayaquluuna waxay odhanayaan qayb kale khamsatun waa shan asxaabulkahfigu, saadisuhum ka lixaynaya waa kalbuhum aygooda weeye, rajman bilghayb, rajman male ay malaynayaan bilghaybi wax maqanba iska maleeyeen. Wayaquluuna waxay odhanayaan qolo saddexaad oo faallaynaya asxaabulkahfiga, sabcatun waa toddoba, wa thaaminuhum ka sideedaynayaana kalbuhum waa aygooda. Qul waxaa tidhaa nebi maxamed oo rabbii aclamu biciddatihim, ilaahaygaa yaqaana tiradooda, maa yaclamuhum ilaa qaliil, dadka in yarun baa taqaana oo ilaahay ogeysiiyey, falaa tumaari fiihim asxaabulkahfiga ha kala doodin ilaa miraa'an daahiran, dood cad mooyaane oo daliilkan aad raacayso, walaa tastafti fiihim asxaabulkahfiga ha cilmi weydiinin axad minhum axadan, axadan minhum axad ka mida kuwa kula doodaya, aqoon ha weydiinin adaaba laga raajacayaaba aqoontiiba haye oo waxyigii ilaahayba haya. Marka halkan nasku waxa uu tilmaamayaa ilaahay uu ka waramayaa faalladii dadku ay faallaynayeen, kuwa waqtiga ay la soo toosiyey joogay faalladoodii iyo go'aankay ka qaateen soo aragnay, kuwii waqtiga nebi maxamed joogay calayhi salaatu wasalaam iyaguna faallo iyo faaqidaad iyo ka waramid ayay iyaguna keeneen. Maray tegeen nimankii quraysheed madiina, madiinay tegeen, kolkaasay dabeedna soo arkeen yahuudi. Yahuuda fariintan soo fara waxay yidhahaan niman caynkaas ahaa sidaa iyo saa iyo saa xaaladooda ahayd, bal maxamed ka waraysta hadduu dee wax garanaya ama wax lagu soo dejiyey waxa uu idinku jawaabo. Haddii nabiga ay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi berri baan idiin sheegay isagoo waxii ilaahay ka filaya, wuxuu ilaaway inuu inshaa allahu yidhaahdo, ilaan cid kasta oo bashari waxba ilowdaa.
taasi aayadda dambe inshaa allahudii uu ka tegey wixii kala kulmay aayadda dambe aynu ku arkaynaa soo socota ee 23. laakiin halkan waxaa ka muuqanaya qolihii wakhtigaa joogay ama yuhuudda ahaa ama mushrikiinta ahaa doodii ay ka doodayeen asxaabulkahfiga iyo faalladay faallaynayeen markii ay rasuulka weydiinayeen calayhi salaatu wasalaam. Qolaba waxbay sheegtay, qolaba waxay yidhahaan waa 3 aygaa ku 4, qolana waxay yidhahaan waa 5 aygaa ku 6, qolana waxay yidhahaan waa 7 aygaa ku 8. Saddexdaa aragtiyood ama saddexdaa warbixinood ayay ka keeneen. ilaahay wuxuu ugu jawaabay tiradooda ilaahay baa yaqaana, iyo in yar uu baray, in yar uu baray yaa taqaana tiradooda. Tiradoodu sii muhiim ah, laakiin tayadooda muhiima. waxaa muhiima cibrada, waxaa muhiima casharka laga faa'idaysta, waxaa muhiima siduu ilaahay u ilaaliyey inahaasoo, waxaa muhiima daliilka ay u yihiin aakhiro, de intan aynu soo arkaynay oo dhan. Laakiin haddii tiradooda iyo magacyadooda iyo meeshay joogaan iyo waxoo dhamay muhiim iyo ilaahay kama tagee tabaaraka wa tacaala. Qul rabbi aclamu bicidati maa yaclamu ilaa qaliil. Ibnu cabaas baa waxaa laga wariyaa inuu yidhaahdo qaliilkaasaan ka mid ah. dabeetana uu ku sheegay tiradooda 7. dadkaa koobana ilaahay ogeysiiyey baan ka mid ahay. waa riwaayadaas hadday suganto wey. ibnu jariir at-tabari iyo kutubo kale baa lagu wariyay tiradoodu 7 ahayd bay leedahay. waxa markaa waxyaabahay sii dugsanayaan ka mid ah labadan aragtiyood ama labadan warbixinoode hore ee qolana ay sheegtay 3, qolana ay sheegtay 5, waxa ilaahay uu ku lifaaqay ama uu ka dabageeyey erayga odhanaya rajman bilghayb. rajman bilghayb wuxuun baa iska malaynayaa. ka yidhi 3 bay ahaayeen aygu ku 4, kuwa yidhi iyo kuwa yidhi 5 bay ahaayeen aygu ku 6 yahay, wuxuun baa iska malaynayaa. walima wax maleeyay. laakiin qowlkan dambe ah 7 wa thaaminuhum kalbuhum lama daba dhigin iyaga, maxay rajman bilghayb iyaga lama odhanin. marka waa laga yaabaa inay tirada yihiin bay leeyihiin. rajmigu hadii iyo jeer waxaa loo yaqaanaa shiidka, qaybkuna waxa weeye daa wax maqan. marka wax maqan bay shiidayaan qofka, imika wax aan arkaynin shiidaya bal ka war, miyuu la helayaa? maba arkayo gidaar, gidaarkaas wax ka dambeeya. markaasuu halkan dhagaxaan ka guranayaa oo wuu shiidayaa. waxa muuqanaysa inaanu la helaynin dee, ilaa ma arkee. markaa qofka wax maqan hadiyo jeer malaynayaana malaha lama helayo, ilaa macluumaad ma hayo, muuqaal saxa kama hayo. marka halkaa nasku wuxuu ina barayaa shayga hadiyo jeer maqan inuu qayb yahay, qayb inuu yahay. ilaa ilaahay wuxuu yidhi rajman bilghayb. qaybkani waa qoladii asxaabulkahfiga iyo qisadooda. marka qayb waa lagu tilmaami karaa wixii tegey, sida qaybka loogu sheego waxa soo socdana. marka arrintani waxay u baahan tahay wax maqan marka laga faalloonayo ama wax soo socda in daliil loo hayo ilaahay xaggiisa laga helay ama rasuulka ka sugmay sallallahu calayhi wasalam. wixii kaloo dhammina wax weeyaanuun waxa soo socda wax laga sheegana waa hilaadin iyo saadaal iyo hanuucaasan waxa la iska odorosaya wey. wixii tagee wax laga sheegana waa malamalayn. marka waxyaalaha ilaahay diinteenna ku ilaaliya waxaa ka mid a wax wal oo qaybkaasa daliil baa loo cuskada, halka ummadaha kale wuxuun iska akhriyaa. falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an daahiran. dood cadun kala dood oo aad tu daliila dee, ilaa adigan adigu daliilkii haya ilaahay kuu sheegay. walaa tastafti fiihim minhum axada. dhowr damiir baa isdaba dhacay. walaa tastafti anta fiihim minhum axada. anta waa mustatir, fiihimna waa asxaabulkahfiga, minhumna waa kuwan kula doodaya. marka asxaabulkahfiga fatwaha ka weydiinin kuwa kula doodaya. oo waxaa macruufa muftigu mustaftigu inuu ka macrifo yar yahay muftiga. marka adigii baa dee ka macrifo badan, marka mufti kuuma noqon karaana iyagaa mustafti noqonaya kii fatwada ku weydiin lahaa. walaa taquulanna ha odhani nebi maxamed ow lishaayin arrinaba innii faacilun daalika arrintaa waan samayn doonaa qadan aroorta ilaa an yashaa allaahu inuu ilaahay doono mooyaane inshaa allaahu raaci. wadkur rabbaka ilaahaaga xus idaa nasiita kolkaad ilowdo. waqul waxaad tidhaa casaa rabbii casaa an yahdiyanii casaa waxa uu xaqiiqo ku yahay an yahdiyanii rabbii ilaahaygu inuu ihago oo uu jiheeyo oo uu ihanuuniyo
لأقرب وحكة توسني بدن كدوي بدن من هذا كان رشدا حق هنوك كان نمك وحنا نمك أجهي وحكة سي بدن إنه لهاي سي والله بيثو في كهفهم قد كودي نمن كأصحاب الكهف جو حي كتيرين 300 سنين أصلا نضاد وازدادوا 9 سجال نوي كدر صدين سنة نضاد وصدح بقول يا سجال سنة قلوا حتى لا نبي محمد والله أعلم بما لبث إلهي بأوك وحيالك على التشوغين له غيب السماوات والأرض وحن مقن السموين ككم مقن يوحن روك ككم مقن إلهي بأيقان أبصر به إلهي أرق بضنا وأسمع مقل بضنا إلهي ما الله مواسق نانين من دونه إنت إلهي كسكيس تدكم ما لها من ولي وح ولي مالي ولا يشرك في حكم أحدا حكم كيس نعيدكم أدر صلاة قريب أويه يعني وحب الله ما يالت وكاء وديس سين هرب وصوت المعنى إن شاء الله ذي هدي النبي يقول الله عليه الصلاة والسلام لو ريت تبنها بين بوحي وكتب لعاد جواب تولي بالربا بحنا يا لو ريت تبنها بقعدت رواية كقرنا وابي كسيب بدنا يا أبا مركز صاد بيتنا صعب قرع يورين أياك الله عز وجل النبي قال أوري عليه الصلاة والسلام وإليهين إنك بلن قاعدين وأرورت الجواب أيه إم سوي مريس إم سويك بيت مريس محاكوات كي يدها تو حقيه مركز هلك إلى هذه تروح يا جنا يا مليار أي كلكتان إربد الدلال كذا هلا بلاري ولا صامر أول يا جنا يا أنت عسى مركز كذا ما تين بقى امتحان كلام مري عليه الصلاة والسلام امتحان كاس إن شاء الله هو كتير وسيدي مركز إنه صوت المامينه والصغائر الرجل الكبير كبائر وكبائر الرجل الصغير صغائر لا شاعر كأيوه حولي والصغائر الرجل الصغير وكبائر الرجل الصغير صغائر قف كوين قف كير ذنوب تواوين ولا يما دوا يريت كوين تيرير ولا يما دبا واوين مركز إن شاء الله ذي وكتير النبي وارن كاسك على كل أنا أنت أسرى ويقدم بيس جهين أنت آية تلما أنت أسرى لكن إلى هاي وسي رسولك صلى الله عليه وسلم وقائدنا العظم وهو جاميهن وحي سج الله سامح واي ذي لا ينو سامح ماي دي عدو وح الله سامح يو لو غير نفسنا يو أما الله فض ضينا يو تي سج أولاء تنبه هرية كدم بابا ملح نبي عليه الصلاة والسلام والعصمة للرسل فالكمال لله والعصمة للرسل إلهي كاملة والنقصان لهين لو صنعت لنا رسول عليه حتى لنا رسول كذا كان له ديني وحويا وأكورجين يينا إنه كوكو صناعي نجو بحيس قال له دينا الله ينور قلين نبيك عليه الصلاة والسلام مركز سائل هؤلاء الشيء أتصمين يسوع ولا تقولن للشيء إني فاعل ذلك غدا وحأررت صمينا يوم تها إسكورن إلا إن شاء الله معنى إلا أن تقول إن شاء الله إن ترى حدو إلى هاي دورا مويا إن شاء الله إلهي هطول طوله استاذي هدي إن شاء الله ذيبه ولا وبا والله صحيح مركانا واذكر ربك إذا نسيت مركز إلهي إلا وذو كل كذ حصوصته حص واذكر ربك إلهي حص أو إن شاء الله ده إذا نسيت كل كذ إلا وذو كل كي هراء كل كي هراء وذي إلا وذو إن شاء الله ذي كل كذ ساد حصوصتي ده إلهي حص إن شاء الله ده وحاءت له هذا إلى هاي وحاء حقيقة كويها إنه يجوهنون يلي أقرب من هذا الرشدة فعل كان سمي أن كوج في وحكة توسني بدر وصواب خداوي وافتيه عسى وحاء طبق أن يهديني إنه يجوه هذا ربي إلى هاي يقول لي أقرب وحكة توسني بدر رشدة حق هنون كتوسني بدر من هذا كان وكي طلاب وقاعد والله وقف صدي تاسي ميت كتوسني بدر بل إلى هيك الرجينية مركا عن حصه ويساس النبي الله صحيح عليه الصلاة والسلام مركا هذه شرط الله كصوت قاضي سفت ما ذيك هكذا ما ذيك كل ما تا ميانا إلى هاي كحدنا نرين تاس أرينك ميانا هين وحي إلى هاي دونا إنه هرجله وما تشاؤون إلا أن يشاء الله مد دون إنسان إنه إلى هاي دونا مو يعني وحي إلى هاي دونا بهرجله هديدت كوحي دونا إنه هرجله يو دوم الله نو يسكون عبد له هين بقى qarban caalamka in la joogaba ogolaadeenba in yar kugu afuufi lahaa ama ku liqliqi lahaaba laakiin wuxuu ilaahay doonaaba soconaya dadku waxay doonaan ma soconayo haddii uu qaadanayso in hadiyad jeer qaar xoog waaweyn ama farsamo badan ama aragti dheer ama wax waxay doonaan bay heer galiyaan waa arin qalada
laakiin arrimuhu ilaahay bay ku xidhan yihiin tabaaraka wa tacaala biyadi illaah. Mar hadday sidaatoo aanay kaa go-in isaga ha ka tegin inshaa allah, inshaa allah. Sida ereygu waa saas weeye, inshaa allah waa istithnaa baa la yidhaahdaado, ama athunya ama istithnaa. Istithnaasaa wax waliba uu la soconaya inaad ilaahay arrinka u celiso isaga adugu go-aan qaadatay, laakiin in aad isagana xusto weeye rabbi. Nabi Maxamed wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam arrintan la kulantay, ama ganaaxan lagu ganaaxay arrinta, ama aan idhaahnay imtixaan ka soo maray inaanu keligii ahayn. Laakiin nabi ambiyada ka mid oo Sulaymaan ibnu Daawuud la odhanaya calayhim assalaam inay tan oo kale la soo gudboonaatay, arrin mustaqbalka ku saabsan inuu tallaabo qaadi doono ayuu nebigaasi go-aan ku qaatay. Insha allahu dii buu ilaawey, wuxuu yidhi wallaahi dumarkayga intuu dhaartay baa wuxuu yidhi dumarkayga ayaan ku wareegi doonaa buu. Caawa waaye toddobaatan dumaraha uu lahaa, ambiyada ilaahay wuxuu siiyaa awood dheeraadehe, ayuu yidhi caawan is wada maraya. Riwaayooyinka qaarkoodna boqol baabay sheegayaanba, boqol mid ayo laba inaan ka dhammaaneyn. Kolkaasaa boqolka ama toddobaatanka ayaan isu marayaa buuri, laakiin hankiisu waa maxay talo? Ma inuu hamad kutaabaa? Ma inuu raaxaystaabaa? Waxa uu leeyahay mid waliba ha ii dhasho inaan mujaahida oo dagaalka ila gala oo nimanka cadowga ihortaagan unaan kaga arsado. Ilaa mar walba sidan unba ilaan laysu jafayee, mar la istaayeyba lama sheeginba. Siduu ugu quustay qaabiil haabiil ay u socoto socoto ee nabi ciisena ugu quusan doona dajaal cawar, saasay isu haysanaysa. Haddaad u haysatay in bustaal la isku laabanayo oo dadkaaga iyo dunyadaada iyo dalkaaga lagu daynayo, dee lagu dayn maayo, halka laba walaalaana way ka soo bilaabantay, halkaana way ku intihoonaysaa ilaa intuu adduunyada ilaahay laabayo, waa sunnadii adduunyada. Marka ambiyadana jihaadkaasay soo wadeen sunnadii ambiyada weeye. Aabihii daawuudna dee qur-aanku wuxuu xusay markii reer banu israa'iil ay weerareen nimankii qudus ka haystay, waqatala daawuudu jaaluud, ninkii jaaluuda laga fadhii waayey ee hor kacayay nimankii waaweynaa camaaliqada, daawuud oo nin dhallinyaro ah unbaa kaga soo tufay uu kow kaga sii. Marka Sulaymaan hankiisu waa kaa boqolka islaamada waxaan u marayaa buuri inay mid waliba soo ay keento ama dhasho mujaahid ayaan doonayaa. Malag baa ka agdhowaaya malaggii baa yidhi qul insha allah, ha ilaawin Sulaymaan oo insha allah muu maqal, hadduu maqlay lan wuu odhan lahaay. Dumarkii buu isu wada maray, mid quraa wax dhashay oo middiina waxay dhashay ilma dhicisa ama nisfa insaan buu xadiidka saxiixa nabigu ku yidhi qof insaan barki, qof aan dhammaystirnayn bay dhashay. Macnaha waxa weeye dee ilaahay ka ilowday arrinkii inaad macnaha ogeysiisa ama aad ku xidho ka ilowday, daadiga waa kee, arrinkaagi waa kee, go-aankaagi miyuu socdaa? Waxaa laga yaabaa dhiciska xadiidka uu nabigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam ka ay aayaddu sheegayso, suuratu saad bahayn mise suuratu saafaad, ee ilaahay wuxuu alqaynaa calaa kursiyihi jasadan, waxaanu ku tuurnay kursigiisi intaanu imtixaanay. Go-aan uu qaatay uu u hirgeli waayo nabi Sulaymaan, ayaanu kursigiisii waxaanu ku tuurnay jidh baanu ku soo tuurnay, kaasaa loo soo duldhigay wixii marka arrinkiisii halkaasu boqolkii ama toddobaatankii halkaasuu ku waayay, insha allahu buu ku waayay waaye. Sidaasibaa markaa imtixaankaas uu soo maray saalixiintii iyo awliyada Ilaahay, wuxuunay taasi tusinaysaa tarbiyada iyo tilmaan layna siinayo inaan qalbigeenna Ilaahay marnaba ka bixinba, markaynu dhareegsannahay iyo markaynu dhibannahay iyo markaynu go-aan qaadanayno iyo markaynu wax fulinayno, mar walba qalbigeenna waa inuu Ilaahay ku weyn yahay. Wehelka Ilaahay waa inaad mar walba haysato, waa in aanad isku talagelin adugu Ilaahay la-aantii, saas weeye. Waa tarbiyada wanaagsan weeye ee nabi Maxamed uu siiyey calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Innagana dee qof weyn oo mas-uulabaa khudbad jeedinaya, go-aan buu qaadanaya, wuxuu leeyahy waxaasaanu yeelaynaa sannadka soo socda, waxaasaanu qabanaynaa, sidaasaa noo go-aana, kaasaa fulaya, kaasina wuu ku sii xigayaa, waa bilaa insha allahu wixii soo dhan. Hadhowe dadka madaxa isku dhufanayaano markaasuu leeyahy de xaggan iyo xaggan iyo xaggan bay waxba ka socon waaye, sawtaa lacagtii bixin weydana sawkaytani sidan isagiiba iyagii buu kala tirinayaa, markaa musiibada iyagii buu ku soo celinayaa, ama duruufaa dhacay unba odhanaya.
in meel aanu filayninba laga haysto. Mar haddii nabiyadii lagu qabsaday maadaa lagu daynaya in shaa allah. Macnaheedu ereyga waxa weeye hadduu ilaahay doono. Innagu maxaynu nidhaahnaa markaynu istinaano kale samaynayna, hadduu ilaahay yidhaahdo, hadduu ilaahay idmo, hadduu ilaahay yidhaahdo ayaynu nidhaahnaa. Marka in la turjumaa wanaagsanoo dee luqa soomaaliya haddaad ku odhanaysa haddii alla doono ayay markaa noqonaysa. Hadduu ilaahay yidhaahdo, hadduu ilaahay hadlabay noqonaysa. Marka dee la turjumo sooma, hadduu in qaala allahu wey ayay noqonaysa. Hadduu ilaahay yidhaahdo, in qaala allahuna maaha waa in shaa allah. Weliba tacaala iyo subxaanahu iyo lama socotee, sida dee qur-aanka iyo xadiidka ku soo raray waa in shaa allahu. Wadkur rabbaka idaa nasiita, markaad inshaa allahu ilowdeed ilaahay xusuusato inshaa allahu dheh waa arrinka. Xataa markaa laftigeeda eeg, ha odhanin dee goor hore ahayd taas, shalay baan arrinkaa go-aansadoon inshaa allahu idinka ilaawa iska daahaatan, ha odhanin ka dabagee. Marka waa masale fiqiga culimmaduna ay ka soo dhex saaraanoo inshaa allahudani hadday tacliiq kaa tahay waxa laga maarmaana inay ku dhowaato. Masalan gabadhiisiibuu furayaa markaasuu leeyahay inshaa allahu ayuu raacinaya. Muddo kadib hadduu inshaa allahuda yidhaahdo waa loo tixgelinayaa, oo fiqi ahaan waa masale loo eegi karo. Inshaa allahuda ma tabaruq buu uga jeeday mise tacliiq buu uga jeeday? Hadduu barakaysanaya way ka furmaysaa, laakiin hadduu tacliiq uga jeeday oo inshaa allahuda uu ku xidhaya hadduu ilaahay doono, dee ma garan karna inuu ilaahay doono iyo in kale ilaa nalamu hadline ma ka furmaysa markaa gabadhu? Waa masale fiqiya taas. Dhaarta laftigeedii baa sidaas, waxaa iyo waxaasaan samaynaya, waxa wallaahi inaan waxaa sameeyo inshaa allahu buu. Marka iyada laftigeeda ma tabaruq buu uga jeeday mise tacliiq? Miyuu barakaysanaya mise shardi buu ka dhigaya? Waa masalo la xidhiidha halkan. Allah haddaba wuxuu ka jawaabay muddadii nimankan ay halkan joogeena, wuxuu yihi walabithuu fii kahfihim thalaatha mi'atin siniin. Quraada qaarkoodooba isu idaafeynayn xamzu habaan filayaa min alquraa asabca, waxay nagaayeen 300 sannadood, sagaalna way ku darsadeen. Marka maan u fiirsan, laakiin kolkaad iyo jeer wuxuu shaarixu sheegayaa maan sii xisaabinine. Ashamsiya marka la eego tiradan isku buuxda ee sanadka, marka la xisaabiyo waa 300, marka la eego tadayax iyadana 309 sano, oo 300 ee sannadood ee shamsiga ahaa marka loo rogo qamari waxa ka soo dhex baxaya maxay? 9 sannadood. Oo iminka sannadka qamariga ah iyo sannadka shamsiga ah, ama kan miilaadiga ah iyo kan kale dayax la tirinaya, waxay isdheer yihiin 11 maalmood meelaha. 11kii baa dee biiraya. 11kii marka 300 sannadood lagu dhufto, 300 sannadood ayay intani kasoo dhex boodaysaa bay leeyihiin. Rabbuna subxaanahu watacaala mar walba waxaa lagu barayaa suuradda waataynu ihi udubada iyo arkaanta caqiidada ay aada u adkaynaysaa. Qiso walba waxa xaggeeda hore dhexdeeda hareeraheeda ku badan arrinkoo ilaahay loo celinaya, awooddoo ilaahay u leeyahay, ogaanshahoo ilaahay u leeyahay, mar walba qalbigaagaa lagu disayaa rumaynta ilaahay iyo macrifadiisa iyo qaybkiisa isagu leeyahayba qalbigaaga lagu disayaa. Bal inta mar walba ay soo noqon, qul rabbii aclamu bicidatihim maa yaclamuhum ilaa qaliil, halkana qul illaahu aclamu bimaa labithuu, taasaa lagugu celcelinaya. Lahu qaybu samaawaati waalard, marnaba ilaahay qalbigaaga ayuu ka bixi markaad wax dhagaysanaysa iyo markaad wax ku dhawaaqaysa iyo markaad wax akhriyayso. Absir bihi wa asmic, waxaa ereyadan oo kale lagu tilmaamaa siiqatu tacajub baa la yidhaha, waa ereyo tusinaya la yaab. Ilaahayna haddii xaggiisa la yaabku uu ka yimaado ma diidi karayno, oo dee isagaaba isu sugay. Laakiin waxaanu leenahay waa tacajub iyo la yaab aan la mid ahayn ka makhluuqa, ilaa meelnaba kuwa abuuray kama shabahe. Marka ilaahay maqalkiisa iyo araggiisuba waa mid cajiiba. Asmic bihi wa absir, marka arag badanaa ma asmaca wama absara, ilaahay arag badanaa oo maqal badanah waa mid aan waxba dhaafaynin xagga maqalka, waa mid aan waxba ka libdhaynin xagga aragga subxaanahu watacaala. Marka ereygu wuxuu u yaalaa ficil amar muuqaalkiibuu leeyahay, laakiin waa tacajub, oo tacajubka laba siiqu ku yimaadaa, sida markaa macruufka kuwa cilmiga markaa naxwaha afcil bihi iyo maa afcala famaa asbarahum cala annaari waa maa afcala wey. Tanina waxa weeye afcil bihi, oo bihidan unba asmic bihina la socota, tan unba iyadana kusoo noqonaysa.
marka looma macnaynayo. Waa laga yaabaa qofku haddii aanu cilmiga carabiga garanaynin iyo qawaacidkiisa inuu u qaato ereygan inuu ficil amar yahay, dabeetana uu idhaahdo absir bihi arag iyo asmic maqal inuu idhaahdo, dhan laba u socon maysa markaa. Ee qofka way isku soo taagaysa, waxa weeye meeshu absir bihi maa absarah, ilaahay arag badan ah, wa asmic ay bihi, ilaahay subxaanahu watacaala maqal badan ah, waxba kama qarsoomayaan, waxba ma dhaafayaan tabaaraka watacaala. Waa ka sidaa wax idinku waramaya dadkii halkaa galay waqtigaa jooga, waxoodii oo dhan buu idin kala saafay. Maa lahum min duunihi min waliyin, dadku ma laha inta ilaahay ka sokaysta cid gacala. Gacalka iyo garabka iyo gaashaanka kugu weyn waa ilaahay, haddaad aaminsanti qofka aaminsani saasuu ku qanacsan yahay. Walaa yushriku fii xukmihi axada, xukumkiisa ilaahay cid lama wadaajiyo war igu soo biir oo itaaldarra ehayse ee xoojiya oo ila tiriya ma jirto. Waxaynu ogsoonahay ku kastoo meel qabsanaya wuxuu ka soo dhex baxa ama xisbi ama qabiilo ama ciidan wuxuunbaa soo xambaara oo meesha keena. Mid keligii yidhaahda waan isku filahay lama hayo, ee mid waliba maca caruurtiisa iyo dadkiisa iyo daarihiisa wuxuu ku iibsanaya kuwa isgarab taagaya, kuwaasuu isgarab taagaya, kuwaasu ayuu ka xarig xidhanaya, kuwa la-aantoodna waxba mooba. Maamul waliba wuxuu leeyahay mid muslixoho wax hagaajinaya iyo mid mufsidoo wax kharibaya, garba uu ku duulo ayuu leeyahay. ilaahay subxaanahu wa tacaala garab iyo gaashaan iyo cidnaba uma baahna. walaa yushriku fii xukmi axada, meesha waxaa ku jira markaa isagu cidnaba umuu baahanin, cidnaba xukunkiisa kuma darsanin. Adiguna ha ku darin, adiguna ilaahay ha barbar gelin xukunkiisa cid kale, oo ha odhanin cid baa xukun kale leh, ilaa haddii xukun wixii uu keenay axkaamta ha la qaadan waayo wax kale lagu bedelo. ilaahay oo kanaa kaa wanaagsan weeye, ama bal kaagani keligii socon maaye, kanna waa ku yara lifaaqayna oo waa isku wadaynaa weeye, labadaydaba weeye, labadaydaba haddaad tidhaahdo labadaydaba kitaabka qur-aanka xukunkii ilaahay ah iyo xeer soomaaliga ama qaanuunka wadciga bashariga ah, labadaydaba haddaad tidhaahdo kama wada maarane, kanna waa caalami, kanna waa ku ilaahay, aan isku yara wadmo, jawaab bay u tahay walaa yushriku fii xukmihi axada. ilaahay waxa uu leeyahay ana aqna shurakaai cani shirki, haddii cid uun wax la wadaajiyo anaa ugu qanisan, waayo waan ka tegayaaun kaa lay wadaajiyey iyo aniga, anigu waan uga tegayaaun, dabeetana ciddaana wadaajisay kaasunbay ku haraysa, aniga way iga goosanaysa.